abon wanaagsan akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidiidhaysay meel kasta oo aada joogtiin caawo oo nagala xihiihaysiin waxaa dhammaantiin ay kusoo dhawaatien war waxy naga soo gaadhay ameekan caawo dalka iyo dunida qodobada ugu door karoon warka caawana waxaa kamid wasaarada waxbarasada ayaa dhaqaajisay tartanka xulashada gudoomiye ku-xigeenka dugsiyada waxbarasho duufaan xooggan oo ku dhiftay awgeed leerhka iyo adeegyada isgaarsiinta ayaa ka maqan qeybo ka mida dalka maraykanka kuwaasi waa qodobada ugu door karoon warka caawa akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhaysay meel kastoo aad joogtiin oo caawa aad nagala xidhaysay waxaad kusoo dhawaatiin warkii oo dhan warkii dalka bismillaahi raxmaaniraxiim warbixinnaga soo gaadhay madaxtooyada dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa khadka talefoonka kula xidhiidhay ra-iisal wasaaraha dowladda federaalka etoobiya doker abi axmed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle iyo ra-ysal wasaaraha dalka itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya jabuuti iyo dalka itoobiya iyo weliba arrimaha ku saabsan horodhigista waxwada qabsiga jabuuti iyo dalkaasi itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar kille ayaa waxauu ka xog wareystay ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya xaaladaha ka taagan dalkaasi ee etoobiya waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya ay kawada hadleen carqaladaha kala duwan ee ka taagan gobolka geeska africa ee hadda ah in ay wax ka qabtaan amba horyaala uru goboleedka igad waxaana xidhiirkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda kula xidhiiray ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya uu ka mid yahay xidhiidhada joogtada ah ee ay leeyihiin labada hogaamiye wadaxaajoodadii u socday jamhuuriyadda jabuuti iyo guddiga hay-ada qaramada midoobay uqaabilsan dadka baahida gaar kale ayaa weli kasii socda hodheelka kaambeyski ee ku yaala caasimada jabuuti wadaxaajoodkan ayaa amid ee ku tacalluqsan axdiga xuquuqda E, dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyada jabuuti ay e, qalinka ku duugtay ee sanadkii labadii kun iyo e, tobankii hadaba howlaha socda ayaa e, waxaay u kala baxayaan sida qiimeynta waxbarahada qiimeynta waxqabadka jabuuti ee ku wajahan ee waayaha dadka, dadka baahida gaar kale iyo e, waxyaabaha weli ka harhsan jamhuuriyadda jabuuti ayaa e, horumar badan ka sameysay koruqaadista xaaladaha nooleed ee dadka baahida gaar kale haddii ay noqoto siynta xaqa ay u leeyihiin adeegyada dowladda iyo hadiiay noqoto barnaamijyada kale ee lagu horumaranayo waayaha dadka baahida gaar kale ee sida shaqa abuurka shaqa helista iyo weliba waxyaabo kale oo la halmaala shirkaasi ayaa isagu ka bilaabmay ayaa isagu ka socday weli hudheelka kaambiyski ku yaala caasimada jabuuti wararka no, kale ee dalka wasiirka arimaha gudaha mudane saciid nuux ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowlada jabaan u jooga jamhuuriyadda jibuuti kadib soo dhaweyn wasiirka iyo safiirka dowlada jabaan ayaa isla soo qaaday xidhiirkii iskaashiga u dhexeeya labada dal gaar ahaan ee dhinacyada ku saabsan iskaashiga waxaa labada dhinac sidoo kale ay ka wada hadleen xaalada guud ee gobolka geeska africa ee ku aadan arrimaha maareynta masiibooyinka dabeeciga ah iyo weliba arimaha qaxootiga jabuuti iyo jabaan ayaa wadaaga xirhiiraya iskaashi qoto dheer oo taabanaya dhinacyo badan sida waxbarashada tobabarka xifradaha iyo weliba dhinaca badda xarunta tababarada barayaasha ee magaceega lagu soo koobo c f e a f ayaa waxaa saaka ka bilaabmay tartanka xulashada gudoomiye ku-xigeenka ee dugsiyada waxbarasho ee dalka wasiirka waxbarashada aqaran iyo tababarka xifradaha mudane mustafa maxamed maxamuud iyo wafdi horkacayo ayaa saaka buuqday xarunta c f e e f ee uu ka -E -E qabsoomay ee tartanku tartankan ayaa waxaa u fadhiistay sagaal iyo lixdan macalin waxaana la rabaa in laga soo xulo sagaal iyo toban gudoomiye ku-xigeen oo ka hawlgeli doonaa emagaala madaxda jabuuti iyo kow iyo toban kale oo ka hawlgeli doonaa gobolada dalka gudihiisa tartankan ayaa waxa uu kusoo beegmi xilligan oo wasaarada waxbarashada qaranaya tobabarka xifridu ay isku diyaarinayso sanadusiyeedka cusub ee labada kun iyo kow iyo labaatanka labada kun iyo laba iyo labaatanka dhinac kale tartankan ayaa isagoo ah mid cusub oo wasaarada waxbarashadu ay iyadu markii labaad soo qaban qaabinayso halka markii hore ee dhinaca da ambaee cayimaada guddoomiye ku-xigeenka amba guddoomiyuhuba ahayd mid isaga aan tartan loo marin arintan ayaa qeyb ka ah ee barnaamijyada kala duwan ee waxbarashada jabuuti ee ku saabsan dugsiga cusub ee jabuuti ee uu soo hindhisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele uuna hirgelinayo wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xifradaha haddaba agaasimaha kusimaha agaasimaha guud eeagaasimaha guud ee maamulka ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xifradaha ayaa isagu marka hore nooga waramay itixaankaasi iyo qaabka loo soo diyaariyey waxa uu sheegay ee kusimaha agaasimaha guud in xaruntan ee ce f c e f ay iyadu tahay mid iyadu soo qabanqaabisay itixaanka lagu xulanayo guddoomiye ku-xigeenka dugsiyada waxbarasho ee dalka waxaa noo si jilnaa buu yidhi afar iyo toddobaatan sagaal iyo lixdan ayaa u fadhiistay maanta si rasmi ah shan qof ayaa iya ku habsaamay amba aan kasoo jawaabin taxaankaasi tartankiisa waxuu yihi waxaa la beegayaa in ay kasoo baxaan guud ahaan soddon eeguddoomiye ku-xigey oo sagaal iyo toban ka mid a ay ka howlgalayso dugsiyada waxbarashoee ku yaalla buu yidhi magaala madaxda jabuuti halka koo iyo tobanka kalena ay yihiin kuwo ayakaa ka howlgeli ayaku ka hawlgeli doona ee dugsiyada waxbarasho ee kuwa dhexe iyo kuwa sare ee gobolada dalka gudihiisa waxa uu yidhi qabanqaabada tartanka tartankan waa mid isagoo cusub oo markii labaad wasaarada waxbarashada qaran iyo tobabarka xifraduhu ay soo qaban qaabiso wasiiradda dhallinta iyo dhaqanka marwo doktr hebo momen casowe ayaa maanta yadna xafiiskeeda waxaa ku qaabishay arimo ilaaliyaha safaarada qatar ee jabuuti cabdullah al sheram oo ay wehliyaan qaar ka mid a kaalakaaliyyaashiisa arimo ilaaliyaha iyo wasiirada dhallinta iyo dhaqanka ayaa isla soo qaaday horumarka dhinaca dhallinta ee labada dal ee jabuuti iyo dalkaasi qatar aimaelaalyaha eedalka safaarada qadar ee jabuuti ayaa isagu wasiirada ku marti qaaday in ay socdaal ku gaadho dalka qadar si ay usoo fiiriso barnaamijyada horumarinta dhinaca dhallinta ee dowlada qadar ay ku kacday wasiirada dhalinta iyo dhaqanka ayaa sidoo kale habeennimadii xalay ka qeyb qaadatay bandhigga hordhaca u ah ee filin lagu duubay jabuuti oo lagu soo bandhigay qolka aflaamta ee bawadi mall wo halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiiradda xeer ilaalyaha guud ee jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta xaruntaasi waxaana kadib wasiiraddu ay ka qeyb qaadatay bandhigga hordhaca u ah ee filinka lagu duubay jamhuuriyadda jabuuti filinkan waxaa jabuuti eku jilay ee jelayaal caan a oo kasoo jeeda macadka aflaamta ee bowadi moll ee dalkaasi ee hindiya madashan waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin badan oo ka mid ahaa xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyadda jaamac sulaymaan cali aanaaqwaxaana sidoo kale u joogay dad badan oo aya ku ah macaamiisha e qolka shirarka ee bowadi moll waxaana wasiirada oo hadal kooban ka jeedisay e madashaasi ay iyadu ka hadashay mudnaanta filinka lagu jilay jabuuti oo ay xustay inuu noqoni doono mid isaguo saameyn ku yeesha caalamka iyado oo filinkaasi lagu jilay goobo badan oo aad u qurux badan sidoo kalena ah goobo ee dalxiis oo ku yaala jamhuuriyadda jabuuti haddii aan kusii soconno wararka kale ee dalka daawadayaal warkayga caawa waxaa ka mid ah qormo war ah oo iyada aan kaga hadli doono sida gobolka cali sabiix ururada bulsho ay uga sameeyeen horumar ballaadhan gobolkoodaasi ee gaar ahaan magaalada xarun goboleedka gobolka cali sabiix waana ururka lagu magacdaray iftin haddaba waatan qormo war oo iyadu ka waramaysa amuurtaasi waxaana soo turjumay soona jeedinaya wariye maxamed cabdi ururada bulshada rayidka ayaa sannadaha dambe kaalin door ah ka qaata fulinta adeegyada horumarneed ee dawladdu ay ugu tala gashay dadweynaha ururka yiftin oo ka dhaqdhaqaqa gobolka cali sabiix ayaa lagu ammaanaa sida bulsho ahaaneed uuga gacan gaystay mashruuca wakaalada horumarka bulsho ee ku aadan koronto iyo biyaha la gaadhsiiyey qeybo ka tirsan gobolka cali sabiix amuurtan iyada ah ayaa faa'iido badan ka dhalatay kadib markii ururka iftin uu kalsooni badan uu ka helay wakaaladda adadees si loo fuliyo adeego horumarneed oo biyo iyo korontoba ah loogu talagalay bulshada ku dhaqan xaafadda shantiye ee gobolka cali sabiix muumine cukiye iyo caynaan cilmi waa guddoomiyaha iyo xogayaha guud ee ururka iftin

أنا كأسبوع كمقر مجلس حافظة، واحد يكو كبير في سينين، إن بي ينحافظي. أر كايفتين أيام الجرينتا، مشاريعها سي كهلا، وكلا ده عدد إز، مشروع عن أسور الجليء، إن بي يقى كرنتبا، أي سوينكسن أيقاه هلا، ومشروع عن كديب وكم كم وقضة إسبادل مقاهنات، كي يو qoysaska ku dhaqan xaafadda shantiye oo iyagu ka xoog warmay dhibaatooyinkii nololeed ee ka jiray halkaasiwaxaa halkaasi ka hadlay qoys ka mid ah qoysaska ku dhaqan xaafadda lagu magacaabo shaniye ee gobolka cali sabiix magaalada waan ahayn mana ahayn annaku muddi baan ahayn kooraan maan haysan biyo maan haysan maantaase alxamdulilah rabbialcaalamiin waraqyadaabaan ka dhacayn shirikaanaan dhabarka ku sidayno hooyo saacaddaa ma qadaynaynaan joogno saacadda aan joogno ma qadaynayn hoyo warshada halkay tahay maaana iljanna halkay tahay ayaan saacaddaa ka soo dolondoolayn kooraankii waan helnay ubadadayadu fanuus bay wax ku dhiganayeen kawaheli magaalada wuu ka guurayey

wa astaan muujinaysa duurka horumarneed ee ururada bulshada rayidka tallaabadani ayaa waxay sii xoujinaysaa kalsoonida wakalada adades ay ku qabto ururka iftin intaasi hada ka nimaadna qormadaasi war ee ku saabsan waxqabadka ururka iftin lagu magacaabo ee ka jira gobolka cali sabiix maanta waxaa dalka ka anba baxay xulka jabuuti ee kubadda cagta kuwaasi oo magaalada dooxa ee dalka qatar kaga qeyb galaya ciyaaraha isreebreebka ee koobka aduunka ee sanadka nagu soo eedan ka dhici doonaa dalkaasi ee qatar hadaba xulka jabuuti ee kubadda cagta ayaa si rasmi ah maanta ayaku uga ambabaxay caasimada jabuuti xulka jabuuti ee kubadda cagta ayaa ciyaartooda u horeysa la ciyaari doonaa xulka dalka algeria labada septembar ee saacadu markaay tahay todobada fiidnimo halka ciyaarta labaadna ay ciyaari doonaan lixda bisha si un ee nagu soo eedan oo aya koo la ciyaari doonaa kooxda dalka niijeer akhyaarta kala duwan ee sida tooskan oola xidhaysay qodobkaasi waxaa u dambeeyey wararkii dalka wararka caalamkana qodobada ugu door karoon sidii qodobada warkaba aan kusoo sheegay dalka maraykanka gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo nouvel orleon waxaa ku dhiftay duufaano xoogan oo watay rabo mahigaana iyo dabayl xanfa fara badan oo iyaduu dhuka darsiisay dhammaanba agabkii adeegyada kala duwan ee sida leyrka iyo dhinaca isgaadhsiinta inkastooo xaalada la sheegaya inay degan tahay haddana waxaa lagu soo waramayaa in deegaanadaasi ilaa iyo hadda uu ka go-an yahay leyrku amba kooraanku taasi oo laga cabsi qabo in dadkaasi ay soo food saarto sidoo kale duufaankaasi amba roobab xoogan oo kasii da-a deegaankaasi nouvel orleon ee kamida dalkaasi maraykanka wararka kale ee adduunkana waxaa ka mid a ciyaariyaanka caanka ah ee u dhashay ee ee isagu dhashay dalka argentin leonel messy ayaa habeennimadii xalay toole ciyaartiisii u horreysay ee u ciyaaray kooxda cusub ee u diga rogtay ee iyada baris ee snt german kooxda baris ayaa habeennimadii xalay ciyaar ee aada u qurux badan la ciyaartay kooxda reym waxaana kooxda baris ay ku guuleysatay laba gool haddaba ciyaariyaankaasi caalamiga ah ee isagu haysta lixda baalondoor ee caalamka ayaa waxaa isagu soo galay e shan awislimo, iyo tobankii mirirh ee u dambeeyey dadka ku sugnaa garoonka ayaa si ballaadhan ugu sacabtumay waana bilowgii taariikhda cusub ee lionel mesy akhyaarta kala duwanee sida tooska noola xidhiihisay qodobkaasi waxa u u dambeeyay iidan ahaan warkaygai cawiysnimo intaaan ku kulmayno warkan war la mid ah waxaan dhammaantay nagu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo